boqolaal ruux oo isugu jiray haweenka degmada Baardheere masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gado kan degmada Baardheere dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay soo abaabuleen ururka haweenka degmada kaasi oo ahayd mid lagu taageerayay dib u magacaawista dhawaan ay sameysay wasiirada haweenka maamul goboleedka Jubbaland xubnihi ka hadlay xafladda ayaa bogaadiyay isla markaana soo dhaweeyay dib u magacaawista ururka haweenka degmada doorkooda ku aadan horumarka nabadda iyo midda bulsho ay ka qaateen sanadihii la soo dhaafay waxayna ugu baaqeen ururka haweenka degmada in ay sii laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda shaqo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo ururka haweenka degmada Baardheere waxaan u mahadcelinayaa walaal Ilaahay subxaana wa tacaala oo sukaana keenay annagoo nabad barakaato waxaan maanta halkaan isugu nimid soo dhaweyn iyo xalfad aan u sameynayno urur weynaha haweenka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere kuwaasoo in badan ka sii shaqaynaya degmada kuna shaqaynaya duruufo kala duwan maanta meeshan xafladdan waxay ku saabsan tahay daahfurka dib u cusboonaysiinta magacaabista hadda ee wasaaradda haweenka Jubbaland ay u soo magacowday ay dib ugu cusboonaysiisay ururkii haweenka ayaan maanta xafladdan loo qabtay oo isugu imaanay marka waxaa weeye way shaqaynayeen waa xibno aad u soo shaqeeyay muddo dheer oo aad iyo aad u ballaaran oo muddo dheer la soo shaqeeyay maamuladii macnaha kala dambeeyay ee degmada Baardheere waa laf dhabarta bulshada degmada Baardheere Qureysho Aadan Cumar oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere oo ka hadashay ujeedada xafladda ayaa sheegtay markasta haweenka inay laf dhabar u yihiin nabadda iyo horumarka bulshada 2023 waxaan meeshan isugu nimid ama aan ku qabanaynaa hadii Allah awood leh idmo xaflad kooban oo loogu dabaaldegayo ururka haweenka degmada Baardheere dib u cusboonaysiintoodii dambe oo dib u timid mandeedkoodii markii hore isaga iska taagnaa haddana mid kale lagu sii daray xafladdeedii baan qabsanaynaa maanta hadii Allah awood leh idmo waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa oo naga soo qayb galay saaxiibka xogeenka gobolka Gado madaxa arrimaha bulshada ee gobolka degmada Baardheere dowladda hoose dhamaan inta ka soo qayb galay horta barkoor wa salaam haya assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh sanadii sheegay xafladdu ayaa taasi ku kooban tahay hadii Allah uu dalay idmo gabagabada xafladda ayaa waxaa ka hadlay maxamed xuseen alqaadi gudoomiye ku xigeenka gobolka Gado isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u doorashada ururka haweenka degmada Baardheere wuxuuna ballan qaaday in uu si buuxda ula shaqeyn doono ururka maanta waa maalin weyn sharaf iyo karaamo sharafi karaamo ay tahay inaan ka soo qayb galo oo aan qayb ka ahaado magacaabista iyo dib u cusboonaysiinta ururka haweenka degmada Baardheere haddii dawladdu waxay xaq u leedahay markii muddo la soo shaqeeyo oo madax cusub iyo mas'uuliyiin cusub ay yimaadaan wasaarad kasto cid walba hoos timaado in ay dib u eegis ku sameeyso ciddii shaqaynaysana in loo cusboonaysiiyo oo warqad cusub la siiyo ciddii markaa shaqadooda la daraawsan yahayna in la beddelo waxyaabaha dawladdu ay xaq u leedahay oo mar walba ay sameyso waay waxaan markaa guul iyo farxad aan u arkaa wasiirada haweenka iyo xuquuqul islaamka Marwa Asli Juraati in ay mar labaad u magacaawdo maamulkii ururka haweenka Cadar Juraati in ay dib u magacaawdo maamulkii ururka haweenka oo sii shaqeynayay muddo dheer oo
aan ognahay een shaqada rasmiga ah ee wanaag badan oo halkaan aad ka qabateen hadii ay ahaan lahayd dhan walba oo laga shaqeeyo isku duubnaashaha iyo wada shaqeynta hormarinta deegaanka iska warqabida iyo dhan walba xiya Cabdirisaaq Soofe warbaahinta qaranka magaalada Bareere ee gobolka Gedo